بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مانتا هل كان كوكابانا يا شير شرايد او ان ابي هيجر نقصي كاسو ليجسوغي مدادير دد بدن او دركا يدد دشوغانا اي اولايس بدن يجوسارين ان كهدلو ارنتي ترتنكي ان مدد دير كوشري اي هالكا او ترتنكاسي مانتا مرايو. وحن هذا الكيغا او كالاقادا يا سدح قيبود او كالاه كو قفكا انا هاي iy halganki aniga odagaygi general abukar maxamed liban afdooche allah uu naxariisay iyo abahay yusuf haaji aadan allah uu naxariisay aan dalkan u galnay iyo taariikh kooban oo arimaha ku saabsan laba goortan tartanka soo bilaabay heerarkii uu maray iyo halka uu maanta ay xaaladu taagan tahay iyo faa'iidada uu kursigaasi u leeyahay Soomaaliya Soomaali dhamaanteed iyo guud ahaan bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba. Marka horese waxaan halkan uga mahadnaqayaa gudoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo waliba taageero dhaqaalena isiiyay. Waxa kale oo halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada, safiirada iyo xubnihii kale ee aadka ila shaqeeyay. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba, khaasan indheer garadka, hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee taageeray miidiyada, waliba social media-da, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dowladihii Afrikaanka ahaa ee codkooda ii ballan qaaday iyo dadyow kale oo fara badan oo ku faraxsanaa inay Soomaaliya tartankaas ay gelayso. Waxaan ahay Fawse Yuusuf Xaaji Aadan, waxaan ahay xaaska Alla u naxariistay Abukar Maxamed Liban Aftooche, wuxuu ahaa jeneraalkii u soo halgamay dalkan dagaalkii 1977 iyo marar badan oo kaleba. Markuu magaalada koday qabtay kadib ayaa dagaalka lagu guuleystay, laguna dallacsiiyey oo jeneraalnimada lagu siiyey. Wuxuu ku caanbaxay wadaniyad iyo karti, sida la wada ogyahay ciidanka qaranka hore umarkiisa iyo hankiisaba korbu u qaaday. Waxaan leeyahay saddex caruura oo dalkan mustaqbalkiisa rajo weyn kale anna aan ku garab taagnay. waxaan ahay inay Yuusuf Xaaji Aadan, Allah uu naxariisto. Aabahay wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo weyn oo naftiisa u horay in dadkiisa uu ka baxo gumaysi iyo uu helo madax bannaani. Wuxuu ahaa aabayaashii tacliinta si ummadiisu ay uga baxdo mugdiga iyo jahliga oo ay meel u gaadho. Wuxuu ahaa asaasihii jabhadii qaybdiid 1942-kii, magaceeda Ingiriisigana waa anti-partition movement oo dhibaatooyin badan ka maray. Wuxuu ahaa suugaayahan tiriyay gabayo suugaan badan oo halgankii wax weyn ka qabtay oo ay ka mid tahay Soomaaliya toos oo isku tiirsada. Waxaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. waxaan baarlamaanka ku jiraa 10 sano iyo badh hadda. Waxaan ummadayda iyo dalkayga u qabtay waa la wada ogyahay, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dabadda iyo qurbahaba. Waxaanad insha allah ku arki doontaan qoraallo badan oo soo wado bugaag ah oo aan laga akhrisan doonaa. Maraba halkan inaan ku faahfaahiyo. Waxaan una taagnaan doonaa oo u halgami doonaa kor u qaadista horumarka iyo hanka dalkayga iyo dadkayga. Intaa markan halkaas ku dhaafo, waxaan haddaba u gudagalayaa mawduucii ama ulajeedadii shirkan jaraa'id iyo tartankii aan ugu jiray inaan u tartamo kursiga gudoomiyaha guddiga midowga Afrika ee sannadaha 2025-2029. Sannadku markuu ahaa 2013-kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono gudoomiyaha guddiga
midowga afrika sanadka 2016 hadii alla idmo wuu igu hambalyeeyey waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono wuxuuna yidhi hankaa gabar soomaaliyeed oo leh ma hayne waa ku garab taagne ee alla hayna gaadhsiiyo waqtigaas markii doorashadii lasoo gaaray sanadkii 2016 ayaan hawlgalay waxaan ogaaday waqtigii araajida la xareynayay waa ka soo gaadhsiiyey oo aan codsigaygii xareystay nasiib wanaag waxaan noqday qofkii keli ahayd ee ka soo hadhay afrikada bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyey ama la reebay taasoo ay 14 dowladood ee bariga afrika isku raaceen inaan anigu masalo bariga afrika waxaan nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjiga tartamuhu marayay markay ii dhinnay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah ayaan mar kale u tegay madaxweyne xasan sheekh oo weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa madaxweyne xasan sheekh wuxuu ii sheegay inuu codskiisa siinayo kenya waqhtigaas wuxuu ii yidhi ka hadh kursigaas waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo madaxweyne xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa kenya siinayo ee aan waqti iskaga luminin markhaatiyadii maalintaa fadhiyey waa nool yihiin oo way joogaan waan la qaatay arrintii manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025 waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo waqtigan iminka ah muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tegay waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka saalax jaamac waqtigaas madaxweyne xasan isagoo dhoolla caddaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi waxaan kaa ballanqaaday inaan dagaalka safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashaba aan u galo hel ama waa ku garab taaganahay meel ay la gaadhaba waxaan kugu kaambeyngarayn doonaa si weyn ee weliba adigu soo qoro qoraallada loo baahan yahay halkaas markay marayso wuxuu ii qoray warqadii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado waxaa kale uu saxeexay nominationkii ama warqadii loogu sheegay african union inaan soomaaliya musharax u ahay intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waraaq buu u qoray wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo maxay ahaytay safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu 5 wasiir ku amraayo inay la shaqeeyaan wuxuu kaloo dikreeto u qoray 2 envoy ama 2 wakiil oo dowladaha ku wareega waxaa qoraalo loo qoray 54 dowladood iyo 4 urur goboleed iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan dhammaan waraaqahaasi waa yaalaan waana la hayaa halkaas marka la joogo waxaan bilaabay olole aan safaro howleed oo badan ku galay qoraalladii loo dirayay dowladaha ayaa la gaarsiiyey inkastoo markaas ay jireen dad aada iyo aada maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen saana hawsha u soconin haddana waa dulqaatay oo hawshaydii horaan ka watay waxaa baarlamaanka oo 2 gole u dhan yihiin ay ii qoreen qaraar soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda oo weliba sidaan hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyey 254 xildhibaan oo gacanta u taagay waqtigaas kadib waxaan sii xoojiyey ololihii wasiiradii iyo guddigii la shaqeynayay waxay ila galeen safaro qaarkoodna socod iyo telefoonba waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay noo codeeyaan markii wasiir faqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka islaamkaah ay taageero buuxda soomaaliya siiyaan
waqtiga kadib dawladda Jabuuti ay walaalaha annahay oo lix bilood aan kaga horeeyay ku dhawaad dhista musharaxnimada ayaa markaa ka hortimid oo go'aanka ururka Islaamka ku yiri Jabuuti baa way tartamaysaa lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn saddex cod ama saddex dowladood oo ururka Islaamka oo ka mid ah Afrikaana codkooda oo kaba badan intii layga doonayay haddii codka la qaado. waxaa kaloo codka haystay dowlado toban ka badan oo gobollada kale ee Afrika ku yaala. Waxay sii dhiiri geliyay inaan noqday haweeneyda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aad loo xiiseynayay maadaama lixdan sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo afar sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho waxaa ii yeeray madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka haro tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagada muhiimka uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka haro si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan haro, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. waxaan u sheegay inaanu afartan sannadood oo dambe ku soo noqonaynin bariga Afrika sababtoo ah wareegta laga dhigay. Haddii wareegta laga dhigayna gobol waa shan gobol, shanta gobol mid walba sideed sannadood buu leeyahay. waxaan uga hadlay aad ugaga warramay dal sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helo. waxaan aad uga hadlay taariikhda fiican oo masabkaasi inoo soo dhaweyn karo. waxaan madaxda weydiiyey wax lagu bedeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. arrintaas la iigama jawaabin. waqti dheer iyo dood badan kadib odayadii go'aankoodii ayay ku adkaysteen. ana markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fakaro la isiiyo. anagoo isla 10 maalmood waxba iskama bedeli doonaan. waxba iska bedeli doona sorry. markay 10 maalmood dhammaadeen waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka hase yeeshee taasi ma suuragalin. waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan wax ka taabto faa'iidada mansabkaasi u keeni karo dalka iyo dadkaba iyo go'aankayga kama dambaysta ah. kursigaas horta waa wareegta sidaan u soo sheegay muddo 4 sano ah ku soo noqon maayo bariga Afrika. sidaan u sheegay Afrika waa 5 gobol, gobol kastana 8 sano uu leeyahay. midowga Afrika wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa. waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo Afrika ka socda oo la dekedo tareenno, dariiqyo, bariijyo iyo kuwo kale oo badan oo ay African Union saameyn weyn ku leedahay. waxaa hoos yimaada ATMIS oo hadda howlaheeda ay socdaan. waxaa jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dowladuhu ay wax isku weydaarsadaan. intaas oo dhan markaad ka tagto waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii Soomaaliyeed oo kor u kacda. waxaan garan lahay ilaa hadda sababta fursadaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la igu sameeyey ma haweennimada mise waa sababo kale oo qarsoon. tiraba 2 goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas ummadda Soomaaliyeed danta weyn ugu jirto. tartanada waa la tartamaa kadibna haddii dowladuhu ku heshiiyaan 1000 qofka hormara ayaa looga haraa. laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga hadho qeyrkiis. wax dhacda maaha. markaan intaasoo dhan eegay waxay ila noqotay
inaanan ka tanaasulin kursigaas maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka afrikada dhexe ayaa qaatay kursigii waqtigaas 2016 oo 8 sannadood ku fadhiyey maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayay waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursadan qaaliga ah kursigaasi 4 sannadood kadib ayuu ku soo noqonayaa bariga afrika 6 sano oo ka hor ayaa la aasaasay midowga afrika soomaali marna madax kamay noqonin waa 100 sannadood haddii 4-tanka dambe lagu daro 6-tankaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada midowga afrika 4 sannadoodna waynu bixin doonaa haddii alla eebba idmo waa 100 sannadood mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hoggaanka sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay wabillaahi tawfiiq